wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshada dalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhaafuray howlgelinta dhismaha hay'adda tayadhowrka dalka. Hay'addan ayaa loo xil saaray inay ka hortagto badeecadaha waqtigooda dhacay ee Soomaaliya loo iibgeeyo ee khatar waxyeelo gelin kara caafimaadka guud dadka xoolaha iyo kaluunka isla markaasna wasaqeyn kara deegaanka. Waxayna yeelanaysaa keenista waxyeelada raashinka iyo daawada waqtigooda dhacay iyadoo meesha ka saaraysa in aan la keeni karin dalka badeecada tayadoodu liidatay si wasaaraddu ula socoto badqabka caafimaadka guud ee wadanka Soomaaliyeed. Wasiir Maareeye oo shirka khudbad dhinaca badan taabanaysa ka jeediyey ayaa diiradda saaray muhiimadda ay u leedahay hay'addan guud ahaanba ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa faafiyey danta iyo ujeedka wasaaraddu dib ugu howlgelisay hay'adda fayadhowrka iyo guddiga loo xil saaray, wuxuuna akhriyay qodobada iyo nambarada xeerka lagu soo saaray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaanada, ganacsatada, xubnaha kale, marti sharafta iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wasaaradda ganacsiga halkan waxay kaga dhawaaqaysaa hay-ad aad iyo aad u muhiima oo dalka daruuri u ah, oo ah hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin akhriyayaa xeerkaas lagu soo saarayo dhismaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu maanta ay taariikhdu tahay 24 July 2018 ku dhawaaqay xeerka dhismaha iyo howlgelinta dib u howlgelinta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Markii aan arkay sharci nambar 17 ee soo baxay 17-kii June 1967 kuna saabsanaa ilaalinta qiimaha alaabta lagama maarmaanka iyo qodobka 10-aad ee xeer nambar 12 soo baxay 26-kii September 1964 oo ku hergalay sharci nambar 8 ee 29-kii bishii Oktoobar 1964 kuna saabsan daadiyinta ganacsiga dibadda. Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca halabuurka naqshad warshadeedka industrial design iyo sumadaha ganacsiga trademark ee nambar 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955 iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey 1975 iyo kii 1987 markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ee la xiriira doonista hay-ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadoodu hooseyso si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Markii aan tixgeliyey codsiga shirkadaha iyo maalgalinada doonaya inay Soomaaliya maal gashadaan iyo talada dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee naga taageera horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, markii aan garowsaday ahmiyadda daruuriga ay leedahay in la dhiso oo dib loo howlgeliyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed si loo helo cid awood u leh inay cayinto kadibna ilaaliso tayada badeecadaha iyo cuntooyinka ay isticmaali karaan shacabka Soomaaliyeed. Markii aan la teeshaday wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha, xirfadlayaasha sare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sharciyaqaano, isla markaana adeegsaday awoodda sharciga uu siiyo qodobka 102 ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka, waxaan xeer wasiir nambar 1 ku soo saaray 2018 ku dhisay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku shaqayn doonta xeerka halkan ku lifaaqa. Xeerka idinka akhrin doona dukumentigana la idin siin doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqo xubnaha guddiga iyo qaab dhismeedka hay-adda. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa maamulaya guddi ka kooban 5 xubnood oo lagu soo xulay aqoon iyo khibrad dheeriya oo la xiriirta xilka iyo waajibaadka hay-adda. Guddiga waxaa magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna yeelan doonaa guddoomiye, xogayaha guddiga, iyo xafiis maamul oo ay ka howlgalaan xirfadlayaal haga howlaha guddiga iyo hay-adda. Xubnaha guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kala yihiin: Aadan Xasan Barre, guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed; Cabdillaahi Salaad Xasan, xubin; Ibraahim Maxamed Xasan, xubin; Fartuun Siidow Macalin Cabdi, xubin; Cabdi Saqaawe Cismaan, xubin. Hay-addana waajibaadkeedu ballaaran yahay oo ilaa aanu ku soo koobnay ilaa 17 waajibaad. Kuwa ugu horreeya ugu muhiimsan haddaan iyo akhriyo waa inay dejiso siyaasad, xeerar, shuruuc iyo halbeeg sharci oo lagu cabbiro tayada cuntooyinka iyo badeecooyinka laga isticmaalayo Soomaaliya.
inay baarto oo hubiso in cuntooyinka badeecadaha kale ee dalka lagala keenayo aanay xambaarsanayn khataro iyo haliso waxyeelo u geysan kara shacabka Soomaaliyeed. In la cadeeyo digniinaha luqadaha qalaad ee ku suntan agabka iyo anfaaciga iyo dhammaan badeecadaha keeni kara halisyo caafimaad, dhaawac iyo dhimasho. Inay dadweynaha Soomaaliyeed uga digto waxyeelada caafimaad, dhaawac, dhimasho ee ay keeni karaan cuntooyinka daaweynka dhacay, kuwa tayadooda hooseyso iyo sida kuwa si ula kaca tayadooda hoos loogu dhigay. Hubinta tayeynta iyo kor u qaadista tayada iyo heerka caafimaad ee wax soo saarka gudaha dalka sida waxyaalaha warshadaha dalku soo saaraan, anfaaciga xoolaha, kalluunka, beeraha, si loo ilaaliyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xadaynta iyo jaangooynta heerka aanay ka hoosayn karin adeegyada alaabooyinka iyo cuntooyinka laga isticmaalo Soomaaliya standardization. Hubinta iyo gaarsiinta bacmushtarka heerka loo xadeeyey fulinta sharciga la dejinayo. Ukuurgelidda iyo bilaabidda baaritaan lagu sameeyo waxyeelooyinkii ay sababeen cuntooyinkii iyo alaabooyinkii dhacay ama tayadoodii hooseysay laga isticmaalay Soomaaliya. Waad la socotaan shacabka Soomaaliyeed caafimaadkiisa meelo badan, cudurro badan oo aada u khatara ayaa aada ugu badan Soomaaliya oo loo aanaynayo 190 waxyaalaha ay isticmaalayaan ama biyaha noqdeen ama cuntaha noqdeen ama daaweyn ha noqdeen ama daaweynka gabdhuhu ismariya ha noqdeen. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in tayadooda la fiiriyo. Marka hay-addu waa daban tahay waajibaadka aan u qornay, laakiin adigaa akhrin doona oo walaysiin doonaa dokumentigan. Waxyaalaha hay-adda awoodda loo siiyey waxaa ka mid ah inay ka hortagto oo digniino ka bixiso keenista iyo soo saarista cuntooyinka, alaabta iyo agab kasta oo khatar caafimaad iyo mid amni ku noqon kara shacabka Soomaaliyeed. Baarto dhammaan anfaca agabka iyo alaabta ashyaada soo gelaya dalka ama lagu sameeyo dalka gudihiisa si loo ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Soo saarto go'aamo ay ku joojinayso isticmaalka daaweyn, alaab ama agab laguna xiro goobaha ganacsiga. Awoodaha iyo ay leedahay maalkaas aad ka akhrisan doontaan insha allahu tacaala. Dhammaystirka sharciyadda hay-adda. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo hore wasaaradda uga jirtay iyadoo sidii madax qaybeed oo kale ah waxaa keenay in kor loo qaado heerkeeda shaqo iyo sharciyadeed, baahi degdega oo jirta, iyo in la gaarsiiyo heerka hay-adaha kale ee dhiggeeda ah. Haddii loo baahdo iyo waqtiga ay habboonaato, waxaa hay-adda iyo xeerarkeeda la horgeyn doonaa golaha wasiirada. Qodobka tobnaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxeexo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waana saxeexay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Howlaha ay qabato hay-adda tayadhowrka waxaa laga arki doonaa sida ay ka yeeshay badeecadaha dhacay ama aan tayada lahayn ee dalka la soo geliyo. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.